kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar mobilka furtaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada qodobka xasaasiga ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiga inqilaabkii khayre kadib ee xilka loogu tuuray golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne qoorqoor oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ay ka wada hadleen doorashada dalka ka dhacaysa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali khayre oo haatan kulamo siyaasadeed oo xooggan ka wada magaalada muqdisho ayaa xalay kulan gaar ah ay la qaatay madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor sida horey wararka qaar ay u sheegayeen qoorqoor ayaa soo maleegay in xilka laga qaado asiga oo ku sugan magaalada dhuusamare ra-iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee maleegaasi ayuu la waday filla soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ahay oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka ugu horreyntii labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyo kaalinta ay ku leedahay dowlad goboleedka galmudug maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu leeyahay dan aad u weyn oo ah inuu ku guulaysto kursiga uu ku dhegan yahay madaxweyne farmaajo sidoo kale qoorqoor iyo khayre ayaa diiradda saaray xaaladda maamulka galmudug iyo howlaha horyaalla maadaama khayre oo kaalin libaax la ka qaatay dhisidda galmudugta cusub khayre oo kulankaasi war ka soo saaray ayaa waxa uu yidhi waxaan xalay kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kaalinta galmudug sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay galmudugta cusub oo loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaalla maamulkiisa ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo baarlamaanka gudihiisa inqilaab loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya khayre ayaa horey ula kulmay guddoomiyihii hore ee soomaaliya xildhibaan jawaari iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi khayre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan doorashada soo socota 2020-2021 si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa galaankal siyaasadeed oo xooggan ka wada gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale soomaaliya oo guddoomisay shirka golaha guud ee qaramada midoobay isla markaasina maanta nin soomaali ah ayaa madaxweyne ka ah golaha ammaanka danjiraha soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay mudane abuukar cusmaan abuukar baale oo dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka kulanka 70-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa la wareegay shir guddoonka qayb ka mid ahay fadhiga 40-aad ee golaha loo dhan yahay shirka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sanadkani 2020-ka inta badan ay madaxda caalamka uga qaybgalayeen hab online ahi sidoo kale waxaa sanadkani shirka diiradda lagu saaray saameynta uu cudurka caabuqa 19 ku yeeshay bini'aadamka oo dhan tallaabooyinka ay dowladuhu u qaadeen la dagaalanka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay arrintaasi soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed khadar oo warbixin golaha ka siiyey xaaladda guud ee dalka mahdi guuleed khadar ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ka socda oo laga gaaray heshiis siyaasadeed saameynta dhaqaale ee soomaaliya kasoo gaartay caabuqa 19 iyo sida dowladdu ay xoogga u saartay xakamaynta cudurka faafa ee dilaaga ahi si kastaba ha ahaatee soomaaliya ayaa bishii juun ee 2020-ka loo doortay inay ka mid noqoto 12-ka madaxweyne ku xigeen ee fadhiga 70-aad ee golaha guud qaramada midoobay jagadaasi oo soomaaliya ugu dambaysay sanadkii 1979-kii si kastaba haatee abuukar baalle ayaa maanta guddoominayay dhinaca kale wuxuu guddoomiye cawad kursigiisa ugala soo wareegay puntland guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad oo ka hadlay munaasabad loo qabtay madaxweynaha puntland ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka xildhibaanada ee socda siiba kuraasta xildhibaanada ee taala dowlad goboleedyada dalka master cawad ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay culays saarayaan kuraasta xildhibaanada gaar ahaan kuwa aan xiriir wanaagsanayn la lahayn maamulkooda sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kursigii uu kusoo wareejin doono ama uu kasoo wareejin doono puntland isla markaasina uu keensanayo maamulka galmudug sida uu hadalka u dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sii hadlayay ayaa ku goodiyey laga joojin waayo cadaadiskaasi inay aysan ansixin doonin heshiiskii ay muqdisho ku gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka haddii aad heshiiseen annaga qayb ayaan ka nahay kursigayga waxa aan u wareejinayaa galmudug ee saaxiibada kale ha ka nabad galaan doorasho ayaan u soo soconnaa ee ammaan ha la idinka helo haddii kale sooma ahan wallaahi ma ansixinayno ayuu yidhi heshiiskaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad mahad cawad ayaa deegaan doorashadiisa ay tahay degmada towfiiq ee gobolka mudug gaar ahaan dhinaca puntland ayaa cabsi uu qabo darteed kursigaa si u wareejinaya galmudug dhankiisa madaxweyne dani oo hadalkaasi qaatay ayaa u jawaabay
mahad cawad wuxuuna yidhi xildhibaan mahad cabdalla cawad waxa aan leeyahay kursiga aad ka raratay puntland waad ku soo ceshan kartaa waxaana ku damaanad qaadayaa haddii uu dib u soo ceshado in aan ku qabi doonin walwal in aad garab naga hesho mooye walwal kale ha naga rajaynin ayuu yidhi dani arrimahan oo horey loogu digay ayaa ku soo aadaya xilli aad loogu sii dhowaanayo doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha ee 2020-ka xog xasaasi ah ra-iisul wasaaraha magacaaban oo dalab culus hor dhigay xildhibaanada beelweynta hawiye isla markaasina qaarkood la kulmay maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee dalka ayaa la kulmay xildhibaanada iyo mas-uuliyiin qaar ka mid ah beelaha soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho gaar ahaan xildhibaanada hawiye kulanka ayaa ku saabsanaa taageerada ra-iisul wasaaraha iyo sidii codka kalsoonida ugu heli lahaa baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo ay goobta joogeen ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya u badan yihiin qaarkood xildhibaana hawiye waxaa sidoo kale kulankaani ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaawe maadaama uu hirshabeelle asigana xildhibaana badan ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare rooble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xildhibaanada sidii kalsooni buuxda loo siin lahaa islamarkaasina uu guulaysan lahaa si kastaba ha ahaatee kulamo xasaasi ayuu ka wadaa magaalada muqdisho islamarkaasina inta aanan la geynin ka hor baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya madaxda maamul goboleedyada oo walaac xoogan qaba iyo ujeedka ololaha ay wadaan wixii ka dambeeya markii wadajir loo shaaciyey heshiis doorasho oo dhex mara madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedka waxaa muqdisho ka bilowday kulamo siyaasadeed iyo olole xoog leh oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ee soomaaliya oo weli ku sugan muqdisho ayaa mid kasta waxa uu casumaad gaar ah u sameynayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku metela deegaanada dowlad goboleedkiisa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa shalay casumay xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanka jubbaland wuxuuna u jeediyey khudbad uu muuqda mid uu ku beer la xawsanayo sidoo kale madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed ayaa iyagana maanta midba gaar u casumay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada ay ka tirsan yihiin maamuladooda madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayay isna caawa kulan casho sharaf ahi ugu casuman yihiin xildhibaanada dowladda dhexe ka soo gala deegaanada puntland madaxda dowlad goboleedyada ayaa hal ujeedo ka leh kala xudxudashada xubnaha baarlamaanka federaalka waxayna ku adkaynayaan fariinta ah inay ansixiyaan heshiiskii dhowaan lagu kala saxiixday filla soomaaliya ee laga gaaray hannaanka ay u dhacayso doorashada soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo sida ka muuqata qodobadii heshiiska madaxweyne farmaajo uga guulaystay sidii ay wax u rabeen ayaa cabsi ka qaba in heshiiskaasi lagu fashiliyo ka hortaga baarlamaanka ama in baarlamaanka ay soo celiyaan cabsi badan ayay ka qabaan in baarlamaanka diido heshiiskaasi taas oo ku kalliftay inay gaargaar u shiriyaan iyaga oo ka wada dalbanaya hal qodob oo ah ansixinta heshiiskaasi calan sida media oo xog ka heshay rabitaanka madaxweyne farmaajo ee meelmarinta heshiiskaasi ayaa ogaatay in madaxweynuhu uu doonayo in mar uun uu dhaafo culayskani ka haysta dariiqii loo mari lahaa doorashada dalka isla markaasina baarlamaanka uu ansixiyo heshiiskani si qodobadii heshiiskaasi loogu jaheeyo doorashada dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee iyada oo ay jirto in madaxweynaha doonayo in heshiiska la meel mariyo ayaa haddana waxaa weli jira shaki ay qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo is-aaminaad la-aan weli ka jirta labada dhinac taas oo keentay qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay xildhibaanada dhammaantood ugu codsanayaan in heshiiskaasi haddii la horkeeno baarlamaanka si toos loo ansixiyo dhinaca kale taliyaha cusub ee ciidanka amisom loo soo magacaabay uu ku baaqay xoojinta la dagaalanka ururka al-shabaab taliyaha ciidamada howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ninka lagu magacaabo diomede ayaa kormeer howladeed ku tagay ciidamada amisom qaybta shanaad ee ku sugan magaalada jowhar booqashada ayaa qayb ka ahayd isbarasho ee uu ku marayo dhammaan lixda waaxood ee amisom degan yihiin ciidamada burundi oo ka hoos shaqeeya amisom ayaa gacanta ku haya qaybta shanaad oo xaruntoodu tahay magaalada jowhar halkaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka hirshabeelle oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada muqdisho taliyaha ayaa madaxda ciidamada amisom kala hadlay dardargelinta waxqabadka ciidamadaasi iyo ka qayb qaadashada la dagaalanka ururka al-shabaab iyo soo celinta nabadda deegaanada hirshabeelle ee al-shabaab hortaagan yihiin waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan sidii al-shabaab looga saari lahaa meelaha ay gacanta ku hayaan